Somaliland waa qaran ka horeeyay burburka kana horeeyay jahawareerka maanta ka jira Geeska Afrika dhul ay ka awratay himiladii ugu weyneed ee Soomaaliya ay yeelato xorriyad midnimo iyo sharaf qaran intii gumaysigu haystay dhulka Soomaalida Somaliland ayaa noqotay iftiinkii halganka 26 Juun 1960 Somaliland waxay noqotay jamhuuriyad xor ah taasi ma ahayn dhamaad ee waxay ahayd bilow Somaliland xorriyadii ay doonaysay kuma koobnayn oo kaliya dhulka Somaliland laakiinse waxa ay nafurnimo u samaysay sidii ay ugu tanaasuli lahayd qaran ay rumaysnayd waqtigaasi inuu wada jiri doono oo ahaa shanta Soomaaliyeed bishii Juulaay sanadii 1887 boqortooyadii Britain waxa ay ku dhawaaqday in Somaliland tahay maxmiyad Ingiriisa wuxuuna Ingiriisku si rasmi ah u ogeysiyay dawladihii kale ee reer Yurub si waafaqsan heshiiskii Berlin ee reer Yurub ku qaybsanayeen qaaradda Afrika oo sheegaya in dawladaha reer Yurub isla socodsiiyaan dhulka gacantooda soo gala si looga fogaado iska horimaad dhex mara reer Yurub Somaliland waxa ay gacanta maxmiyadda Ingiriiska ku jirtay muddo dhan 76 sano marka laga reebo muddo kooban oo ay gacanta Talyaaniga gashay xilligii dagaalkii labaad ee adduunka Somaliland waxay hormuud u noqotay dabayshii xornimo doonka ee ka badbanaysay qaaradda Afrika waxaanay samaysay dhaqdhaqaaqyo xornimo doon oo ay doonayso in maxmiyadda Ingiriiska ay xornimo buuxda kaga qaadato waxaana Somaliland ay xornimadeeda heshay 26 Juun sanadii 1960 oo ay noqotay meeshii ugu horeysay ee calan xor laga taago dhulkii gacanka Soomaalidu deganeed ee ay qaybsadeen gumaystayaashii kala ahaa Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaanigu. Baahda hal abuurka suugaanyahanada iyo dhaqankuba waxa ay door muhiim ah ku lahaayeen xornimo doonkii iyo dabaaldegii xorriyadda labadaba iyagoo ku cabirayay suugaano kala duwan oo waqtiyadaasi la tacalluqayay. زرعيو كدوكيه زود كلتنا وانغايو سمارو قلنتا أكتا ساكينوكو الرئيسو انسي ليلتين إيو انكالانا ساقينين زدحويكي يوم مهلمو هدن زرغوني وانغايو زبر الله كما يغابو زري ميسا نفضايدو ساحركي كالكوري زرعيو منسقامو انسي دو جنهي ايكو كان زيب كان نزاري Somaliland waxay xornimadeeda heshay iyadoo qaran jiro oo leh ciidan lacag baasaboor xuduud iyo calanba Somaliland waxay heshiisyo xornimo oo rasmi ah kala saxdeen boqortooyadii Ingiriiska kuwaasi oo qaramada midoobay ilaa hadda yaala Somaliland markii xornimadeeda ka qaadatay boqortooyadii maxmiyadda Ingiriiska waxa markiiba aqoonsaday in ka badan 30 dal kuwaasi oo ku soo hambaliyay madax banaanida xornimadeeda dawladihii kale Afrika ayaa ku dhiiraday xornimada madax banaanidooda iyagoo tusaale u soo qaadan jiray Somaliland sida ay ugu guuleysatay inay xor noqoto oo wax dhib ah aanay u keenaynin madax banaanida ay heshay sida uu ku doodayay madaxweynihii Kenya xilligaasi Jomo Kenyatta. Political policy, I am an African nationalist, wanting my people to have their own independence, just like any other country. And I don't think there is any reason why Kenya will not get her independence today. Look at Tanganyika, look at Somaliland, look at Sudan just next door. I don't think these territories are more advanced than Kenya. I do not think so. siyaasiyiin fara badan oo Afrika iyo caalamka ayaa arrimaha Somaliland si weyn uga hadli jiray oo kamid ahaa siyaasigii Mareykanka ah ee Malcolm X oo u ololeyn jiray xornimada Afrika iyo dadka madow oo arrimaha Somaliland ku tilmaamay guul ku dayasho mudan Somaliland muddo 5 maalmood oo ay xor ahayd waxa ay xornimadeeda u sidqaysay sida ay Soomaalida kalena xor u noqon lahaayeen arrinta israaca labadii gobol ee Soomaaliyeed ee ay kala guumaysanayeen labadii guumayste Ingiriiska iyo Talyaanigu waxa uu ahaa israac degdeg ah oo aan aad looga baaraan degin isla markaasina aan loo dhigin siyaas adag oo uu ku taagnaado waxa uu ahaa israac ku dhisan qiiro Soomaali jacayl iyo baadigoob dawlad Soomaaliyeed oo ka kooban shantii Soomaaliyeed nasiib darro qiirada iyo Soomaali jacaylkaasi waxa uu ahaa mid ku kooban dadka reer Somaliland oo xornimadoodii iyo dawladoodiiba u dhiibay bilaa shuruud kowdii Juulaay sanadii 1960 ma jiro wax midow ah oo dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya waxa dhacay israac qiiro dhinac kaliya ku dhisnaa oo kaliya hadii la midoobayo oo laba dal midoobayaan dabcan waa in uu jiraa heshiis dhameystiran oo qeexaya waxa lagu heshiiyay sida awoodda siyaasiga ah iyo kheyraadkaba loo qaybsanayo hase yeeshee heshiis noocaasi muu dhicin israacaasi warbaahinta caalamka ayaa si weyn uga hadashay iyagoo Somaliland ku dhaliilay tallaabada ay qaaday iyagoo qaarkoodna ku tilmaamay dalkii xornimadiisa sanad badan raadinayay markii uu helayna maalmo yar gudahood lumiyay